kusoo dhawaada warka duhurnimo aqrin sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel ka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah qodobka xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog shir afar geesooda oo imanka ka socda magaalada dhuusamareb iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya si kastaba ha ahaatee afarta madaxweyne ayaa imanka sii tashanaya xilli ay weli ay ka maqan yihiin axmed madoobe iyo dani shirkaasi wararka ka imaanaya magaalada dhuusamareb ayaa sheegaya inuu haatan shir gooni ah u socdo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hir shabeelle koonfur galbeed iyo galmudug kaas oo ah mid saxaafadda ay dibadda ka joogtay islamarkaasina afartooda jilbaha isla galeen shirka saddex geesoodka ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya caqabadaha hortaagan furitaanka wejiga saddexaad ee shirka dhuusamareb sida ay aqlansida media u xaqiijiyen ilo wareegyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha magaalada dhuusamareb wararka qaar ayaa sheegaya in shirka sababta uu furmilla yahay ay tahay maqnaashaha madaxweynaha jubbaland iyo puntland oo aan weli tegin caasimadda galmudug axmed madoobe ayaa safar ugu maqan dalka dibaddiisa gaar ahaan magaalada nairobi oo qalliin caafimaad u galay halka dani oo weli ku sugan yahay magaalada jabuuti ama dalkaasi jabuuti si kastaba ha ahaatee axmed madoobe ayaa waxaa la leeyahay caafimaad qalliin ah ayuu ku maray nairobi islamarkaasina wararka qaar ayaa sheegaya inuu soo gaari doono ugu dambeyn maanta labada madaxweyne ayaa waxaa la filayaa inay soo gabagabeeyaan socdaaladooda kuna biiraan shirka dhuusamareeb saddex walow ay saluug ka muujinayaan shirkaasi tan iyo xalay ayaa waxaa mashquul badan laga dareemayay madaxtooyada dowlad goboleedka galmudug oo xalay halkaasi ku wada hoydeen madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo madaxweynaha hir shabeelle doctor waare iyo madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen sidoo kale madaxweynaha martida loo yahay qoorqoor oo qaarkood shalay gelinkii dambe ay gaareen shirka dhuusamareeb saddex oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa 2020-ka walow madaxweyne farmaajo oo hore usii sheegtay in uu weli ku dheggan yahay doorasho qof iyo cod ahay taasi ayaana la ogan inay aqbali doonaan dadka kasoo horjeeda si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo waa uu ku dheggan yahay halkaasna lagama fujinaayo dhinaca kale degedda weyn ee magaalada muqdisho adeeg cusub oo muhiim ah laga hirgeliyey sihayaha ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa xalay xariga ka jiray musawac laga hirgeliyey muqdisho kaas oo loogu talagalay inuu astaan u noqdo maraakiibta iyo doomaha isticmaalaya xeebaha soomaaliya si haddii ay cillad ku timaado ugu soo xirtaan degedda magaalada muqdisho adeeggan oo ah mid casri ah ayaa bixinaya iftiin xilliyada habeenkii ah si ay u arkaan maraakiibta iyo doomaha haddii ay halis dareemaan islamarkaasina dhankaasi magaalada muqdisho ay soo aadaan mahdi guuleed khadar oo dah furay mashruucani ayaa sheegay inuu muhiim u yahay degedda magaalada muqdisho iyo dhammaan maraakiibta isticmaala biyaha soomaaliya islamarkaasina caalamiga ah sidoo kale wuxuu tilmaamay in hirgelintiisa ay ku timid dadaallo ay si wada jir ah u bixiyeen wasaaradda gulumaysiga iyo degedaha ee dowladda soomaaliya mar uu hadlaya mahdi guuleed markii uu xariga ka jaray waxa uu yidhi waxa ay inoo tahay farxad aad u weyn in aynu dah furno musawac oo ah hagaha maraakiibta iyo doomaha marka ay dabaylo dhacaan ama ay dhibaatooyin kale soo wajahdo waana meesha ay ku soo hiranayaan si ay u soo gaaraan degedda magaalada muqdisho waana tallaabo muhiim ahi waxaana qalabkani loo sameeyey hab casri ah horey ayuu dalka ugu jiri jiray ayuu yidhi balse haatan ayaa dib loo soo celiyey ama loo soo nooleeyey weliba si casri ah ayuu u shaqaynaya ayuu yidhi mahdi guuleed khadar degedda magaalada muqdisho oo dakhli fara badan uu kasoo xaroodo ayaa sanadihii u dambeysay ku tallaabsanaysa horumaro kala duwan waxaana musawaca xalay laga hirgeliyey uu kusoo aadayaa xilli haatan xeebaha soomaaliya ay ka jirto dabeylo aad u xoogan islamarkaasina dowladda federaalk soomaaliya ay ka digaysay dhinaca kale diyaaradda turkish airline oo dib u bilaabaysa duulimaadyadeeda soomaaliya wasaaradda gaadiidka dowladda turkiga ayaa ku dhawaaqday inay dib u bilaabayso duulimaadyada caalamiga ah oo ay ku tegi jireen dalal dhowr ahay kuwaasi oo loo hakiyey sabab la xiriira cudurka caabuqa 19 dalalka ay tegaysa soomaaliya ayaa ka mid ahay wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha ee dalka turkiga adil ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen wadahadallo ay kula jireen 92 dalkaas oo ku saabsan dib u bilaabidda duulimaadyada ay dalalkaasi ku digi jireen diyaaradaha shirkadda turkish airlines waxa uu sheegay in duulimaadyada qorshaysan iyo kuwa aan qorshaysnayn intaba ay bilowdeen 13-kii bishan si toosna ay u socon doonaan maadaama dhaqaalo fara badan uu dowladda kasoo geli jiray dhinaca kale madaxa shirkadda turkish airline ayaa waxa uu sheegay in dhaqaale yari ay soo wajahday shirkadda wixii ka dambeeyey markii cudurka caabuqa 19 oo ka dilaacay caalamka islamarkaasina ay khasaareen lacag dhan 2.3 bilyan oo lacagta liiraha ah oo u dhigmato 315 milyan oo dollar wadamada diyaarad turkish airline safarka ku tegi jirtay waxaa ka mid ahay soomaaliya jabuuti belgium sweden ruushka serbiya senegal luxembourg masar libiya ukraine lubnaan indonesiya talyaaniga kuweit kosovo albaniya algeria aserbaijan australia
Bangladesh, Beirut, Bosnia, waddanka Switzerland, Canada, China, Croatia, Denmark, Germanka, Faransiiska, UK, Greece, Hong Kong, Israel, Ivory Coast, Qatar, Poland, Netherlands iyo Mareykanka ayaa lagu yiri. Aqalka sare oo baaq degdeg ah ka soo saaray shirkad dhuusamareeb saddex ee ka furmaya halkaas isla markaasina la sheegay inay wax fiican ka soo muuqdaan isla markaasina dadka qaarkood laga qaybgeliyo. Si kastaba ha ahaatee, baaqani ayaa sidoo kale waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay safarka madaxweyne Farmaajo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay gacmadaaris keliya ayuu wadaa madaxweyne Farmaajo. Aan ku horreeyay, aqalka sare Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen ku caddeeyey in loo baahan yahay si wada jir ah in loogu shaqeeyo qabsoomidda shirkad dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, islamarkaasina la doonayo inay wax fiican ka soo dhashaan. Shirkaasi oo labadiisa weji ay horay uga dhaceen cid caasimada Galmudug, dhuusamareeb ayaa ku taariikhaysan 15 Agoosta oo shalay ahayd, islamarkaasina halkaasi madaxweyne Farmaajo uu gelinkii dambe shalay gaaray. Sidoo kale bayaanka wuxuu hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo maamulada hoos yimaada ku boorinayaa Cabdi Xaashi inay ku dadaalaan sidii uu noqon lahaa mid miro dhal ah, kana soo baxa go'aamo lagu mahdiyo. Bayaanka uu shalay soo saaray waxaa ka soo wada shaqeeyey xubnaha joogtada ah ee guddiga oo shalay kulan yeeshay, waxayna ku soo aadaysaa xilli wufud kala duwan ee shirka ay inta badan shalay gaareen halkaas islamarkaasina qaarkood laga yaabo inay saaka gaaraan. Si kastaba ha ahaatee, aqalka sare ayaa ugu baaqay in halkaasi uu ka dhasho wax ummadda Soomaaliyeed wax dan u ahay. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sharaxay khudbaddii madaxweyne Farmaajo ee shalay jeediyey islamarkaasina si la yaab leh u falaqeeyey, hogaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo saaray ku sharaxay waxa uu ka fahmay khudbaddii madaxweyne Farmaajo dowladda Soomaaliya ka hor jeediyey xildhibaanada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in madaxweyne Farmaajo uu sii caddaystay mowqifkiisa ayna u muuqato shirkad dhuusamareeb u tagayo in ay tahay mid gacmadaalis ahi. Qoraalkii uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sida tan ahaa, madaxweyne Farmaajo mowqifkiisa waa sii caddeeyey, safarkiisana dhuusamareebna waa gacmadaalis iyo garnacleysi haddii uu golaha shacabka siraynin sidii uu horay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha ugu siray in awoodda iyo talada ayagu ay leeyihiin. Farmaajo wuxuu inkiray jiritaanka aqalka sare kaalinta ay wakiilka kaga ahaayeen dowlad goboleedyada wuxuuna siiyey golaha shacabka. Wuxuu sidoo kale ku xadgudbay awood qaybsiga siyaasadeed kadib markii uu diiday in uu magacaabo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumadda xilliga kala guurka ahi hogaamisa. Hadalkiisana waa aniga ayaa labadiiba isku ah oo ula jeedo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne ayuu isku yahay. Cid kasta oo garasho leh way fahamtay in uu dhuusamareeb ugu socdo garnacleysi. Madaxweyne Farmaajo nin dhowraya heshiis lala galay maaha, sababtoo markii ay dhuusamareeb laba soo dhammaatay wuxuu riday ra-iisul wasaarihii nin dastuur iyo sharci tixgelinaya maaha, sababtoo ah wuxuu ogolaaday sharci darradii lagu riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeere isagoo magacaabay ra-iisul wasaare xil sii hayn ah oo aan dastuurka meelna kaga oolin. Farmaajo shirka dhuusamareeb inta uusan bilaaban ayuu fashilmay. Sida keli ah ee heshiis lagu gaari karaa waa in la helo xukuumad la aamino iyo damaanad qaad caalami ah oo la isku hallayn karo, ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaase muuqata in madaxweyne Farmaajo uusan weli waano qaadan.